رحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن السلام يا لما الشعب يصير سومالي لان أنا فرصتك كيف يستنى يا وحن مرة بعد ومهضنا قيا لما أنت غير يا شا حسبي قوضني جودها تشوجا يخو دي بدي تشوجا با وانو قام مهضنا قيا دي دالكي يقوشي كانين waxaan halkan maanta doonayaa erayo kooban inaan ka idhaahdo kulankii shalayto madaxtooyada ka dhacay xisbiga iyo madaxtooyada iyo siduu ku bilaabmay. Waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin inaanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulanka waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah, aanu noqon mid aniga shaqsi keligeya. Muddana uu soo socday codsigoodaasi, dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhaweyna iyo ina soo dhaweynayaan isbihaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Inagu xisbihaan talooyin baanu kasoo jeedinay halka. Talooyinka waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka, oo ogeydeena waxaanu galnay doorasho. Waxaanu ku galnay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayay indhahooda, lana safeeyey, liis baa laga sameeyey. Laakiin nidaamkii lagu kala reebayay dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuqmaasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaan soo jeedinay in siyaan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo, oo nidaamkii casriga ahaa in ku galay isha iyo la keeno maanta doorashada, si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Cerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaalaan weli cusbitaalada Hargeysa. Oo kuwii ugu dambeeyaan darad soo booqday niman dhallinyaraha rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitaalka Hargeysa guud yaalla, cusbitaalada kalena way yaallaan. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub in dadka aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. Waxaan u soo jeedinay in muwaadiniin badani oo reer Soomaalilandi oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurto gelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaano diiwaangelinta waxa galay 870,000 waxaana codeeyey 580,000. 300 oo isdiiwaangeliyey muwaadin baan xitaa codeynin. In badan muwaadiniin oo xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin, gaar ahaan gobollada Bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaan ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan u soo jeedinay in dhaqankii xumaa ee ahaa muddo kororsiga aanu ku soo noqon Somaliland oo doorashooyinku
وقتي لو تلقى لي أي قبصومان وهيك قبي هذا حير تهاي إيه هذا يسامي قيب ستهاينا لما يجي وقت مناسبة سياني دور شو يكو أي نقول وحدة إن دور عان لما نقول يا شينا هذا برلمان تهاي هذا ديجان تهاي إيه هذا يقول تهاي إيه هذا مدحتوية تهاي بقى وحكى ورقة بتان سومن لان ولي ما محكومة وظفين ضد بضان وشير سومن لانه ودون يدي نظام كي سومن لان تكمل نقضان وخاطوبة كم تهاي وما ملكين ميلان وقال جوه جرا ضد كاسي وحي دوني يعني تشعيل يهيني سومن لان تكمل نقضان سلوها لسومن لان لو ذليه هاي وحي عطسان يعني كم ذا وحكم ذا إن دستور كلا فرا وحنا سوى شيء إني يد الله جوا تشن أيوه إن دستور كنا ونقضى وحلا فرا سي لاحلا لما أنت كدانين يا إن السماء اللي أنت كم النقضان وحنا كراه هذا اللي لبعض هذا بضان الشعب يقومين تكشرو وسعي بره كمدي هاي aan u tirinayno xukuumadeedii kulmiye kulmiyuhu haddana wadanka haystee in laga dhaxlay sicir barar xun oo nolosha dadka ciriiri geliyay inuu wax laga qabto waxaan ku soo goynaynayaa waxaan xukuumadda cusub u sheegnay in doorka xisbiga wadani uu yahay sida sharcigu farayo door xisbi mucaarida oo adag insha allahu waxaan soo jeedinay in xukuumadu u dul qaadato mucaaradada iyo saxaafadda labadooda waxaan ka hadalnay xariga saxafiyiinta xiran waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii aanu kala hadalnay ama u soo jeedinay taageerayaashayadana hawadan u marinayna runtii kulanku intaasu ku koobnaa waxaa laga yaabay barbagaadho badan laga fidiyey kulanka laakiin waxaanu gaar u leenahayna iyo mucaaradadana gaar baan uga shaqaynaynaa wixii qarankooda leeyahayna taladiisa qayb aynu ka nahay mar labaad taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kala duwan ee aan maanta nala joogin kulankii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuwa dibadda jooga dhammaantood saan u mahadnaqayaa saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku daray oo in doorashada horta waqtigoodii ay dhacaan laba wixii ka qabiyaa hadday xeer tahay haddii tahay saami qaybsi dhammaan golayaasha haddii guurti tahay in la sameeyo xeerkoodii golaha wakiilada deegaanka kuwaasoo dhan in waqtigoodii la qabto iyo in la qabyo tiro waxay sheegtay xukuumaddu inay arrintaa bilowday komishanka u yeedhay shirgudoonnida la hadlayso markaa kadibna laga wada tashan doono arrimaha doorashada si loo qabanayo.